ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya daraawiishta maamulka Puntland ayaa toogteen 5 dagaalame oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Howlgal qorsheysan ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Beerhani ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu dilay tiro ka mid ah saraakiil sarsare Al-Shabaab kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ku sugnaayeen shir muhiim ah oo ka dhacay meel u dhow deegaankaasi. wararkaynu helayna ayaa sheegaya in howlgalkan lagu dilay Cabdixakiim Muudi oo loo aqoon jiray amiirka Al-Shabaab ee aaga Puntland. ninkan ayaa la rumaysan yahay in uu door weyn uu ka lahaa weerarada iyo amarada dilalka ee kooxdaasi ee ka fulisa gudaha Jubbaland. waxaana sidoo kale howlgalka lagu dilay 5 sargaal oo kale oo ka mid ahaa madaxii kooxda kuwaas oo magacyadooda aan weli si rasmi ah loo shaacinin balse lagu tilmaamay inay ahaayeen xubno firfircoon oo kaalin muhiim ah ka ciyaaraya weerarada iyo qorshaha dagaalka kooxda. sida ay sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo howlgalo waxay ka fuliyeen kadib markii ay heleen xog sirdoon oo sugan taasi oo muujinaysa in horjooga sare oo Al-Shabaab ah ay kulan ku leeyihiin meel u dhow Beerhani. ciidamada danab iyo kuwada daraawiishta Puntland ayaa si taxadir leh u dejiyay qorshaha weerarka waxayna si degdeg ah u gaareen goobtii ay kooxdaasi ay ku sugnaayeen. howlgalkan oo socday muddo kooban ayaa si guul leh ku soo dhamaaday iyadoo aan la soo sheegin wax khasaaraha ah ee soo gaaray ciidamada dawladda iyo kuwa Jubbaland. sidoo kale waxaa goobta laga helay qalab ciidan iyo xog muhiim ah oo la rumaysan yahay in ay gacan ka geysan karto howlgallada xigta. dilkan waxaa loo arkaa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee laga gaari karo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee gudaha Jubbaland. sanadihii ugu dambeeyay amiir Cabdixakiim Muudi oo muddo dheeraad ah lagu raajoogay ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa xubnaha ugu khatarta badan ee kooxda ay ku lahayd Jubbooyinka.